Gudoomiyaha hay’adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa indhihiisa ku soo arkay xarunta guud ee loo dhisayo hay’addaasi oo dhismaheedu ka socdo magaalada Hargeysa. Gudoomiyuhu waxa uu qolqol u galay dhismahani shaqadu ka socoto injineerada goobtani gacanta ku haya ayaa uga warbixiyey gudoomiyaha qaabka ay shaqada u wadaan. Gudoomiyaha ayaa si weyn ula dhacay qaabka loo dhisayo dhismahani hay’addu yeelan doonto. Waxaan injineerada uga mahadnaqay qaabka hufan ee ay dhismahani gabagabada ku dhow u wadaan. Waxaa maanta farxad noo ah inaanu taagannahay xaruntii guud ee hay’adda dhowrista tayada. Dhismahan ama xaruntan oo ah xaruntii guud ee ugu horreysay ee qaranku uu dhiso hay’addan ayaanu dul taagannahay oo kormeer aanu ku soo marnay. Dhismahan xarunta hay’adda tayada wuxuu socday muddo 5 bilood ah, iyadoo oo khaasatan uu jiro badxirankan iyo COVID-19, haddana dhismuhu si fiican buu socday. Wuxuu ka koobanya dhammaan xafiisyadii hay’addu ay ku shaqeyn lahayd ee qaranka ugu shaqeyn lahayd, hoolkii shirarka, muxuu ahaa, iyo qaybihiisa kale kala duwan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu kaga maaranno baahidan u qabno xarun guud. Waxaan kaloo halkan ku rajaynaynaa insha Allah mini lab oo arrimaha ama shayga degdega lagu baari karo in isagana halkan nooga hirgasho haddii ay ka dhigo. Kormeerkayga wuxuu daaran yahay maadaama dhismihii dhowaad uu ku jiro inaanu halkan ka warhayno, inaanu qorsheyno qaabkii aanu dhismahan insha Allah aan ugu soo guuri lahayn, iyo inaan u diyaarino insha Allah in dhowaan marka dhismuhu noo dhamaado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xariga nooga jaro. Baatri Koosaar Maxamuud, Telefiisha Kasahan, Hargeysa.